الشباب وحان اوغا شقي جيراي سكدا قادو غير يا تورعاتكا dhowrkii toddobaad ay soo dhaafnay ayaa kooxda nabaddiidka argagixisada Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Deegaanadaas waxaa ka mid ah deegaanka Warciise oo u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo Raagacele. Maalmihii shalay howlgallo waxaa ka sameeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay dadka deegaanka oo isoo tusaababulay, waxaana hoggaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Dhexe Mudane Axmed Miir Makran, taliyaha guutada afaraad qaybta 12aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cornel Sani Abdulle iyo Cornel Masdile. Inta howlgalku uu socday ayaa ciidamadu waxay gacanta ay ku soo dhigeen horjoogihii kooxda qabaariinta Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Jiile Jarasow. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen maxkamad beeneed maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise. Horjoogaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay. Anigoo Maxamed Jiile Jarasowba maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeer iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowhar Burkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagacele inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajeeyaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif. Taliyaha ciidamada dadka deegaanka isoo tusaababulay Siiso Cumar Cadle ayaa Al-Shabaab ugu baaqay inay isu soo jiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa Shabaab, gabalkiisa waa dhacyay, dheydkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay. Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii awal ay hayeen ay markaas dib uga soo noqdaan. Dadkoor ay u yimaadeen, dadkan dadkoori waayay, fikirkii laga dhacsiiyana wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen, ku dhaqan jireen, wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Nima waxaa lagu xiray wariyaha geerka aad u xirtay. Gerkaaga aad u xirtay, gerkiga ma aniga qof igala talisa jirta. Hadaan rabo wax xiraa, hadaan rabana waa deysaha, waa gartay. Waxaa lagu yiri ilmaasika kakeen haruubo. Waxaa lagu yiri haddana beertaad maanta dhaweed gadatay. Beertaad maanta dhaweed gadatay kakeen lagu yiri wixii geeri. Beertaad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano 20 sano ka hor intaana Shabaab waddanka imaanin beerihii la geday lacagtoodii keen ah horta meesha taal. Shabaab meeshaan isxaan ma dhigan, mana u yaallo. Haddana waana ka daba madowna halka meelaha ku dhuumaalaysa, halka isoo dhiibana ad haysata male. Dadkaana uu ka mid yahay dadka kalantana oo dhuumaalaysaana waa ka daba taagan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Dhexe Mudane Axmed Miir Makran ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa gobolka Shabeelada Dhexe lagu xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maalmahan waxaan maartay howlgalka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmood ah. Howlgalkaasoo lagu nadiifiyay haraadigii ka helay nimankii qawaarijta ahaa oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilaah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid ah dadkii maaragtay la shaqeeyahay nimankii nabadiidka ahay ama ha u qaadaana ku hanaqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado dadka dhibaateeyo ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyo dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaabisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhac ka shaqeeyey, guryahoodana in laguba ka shaqeeyey, iyo kuwa kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa la soo qabtay. Waana la xiray oo maaragtay waxay uloo gudbiyay degmada Raagacele ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay ilaa dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqeyhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee taleefoon kaliya kula shaqeyso, ma la dhaafi doono. Waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doonaa. Meelaha ii xiran Shabaab ay soo war anaga ku hortaagaan, haddaadan naga cabsayn ma nin
تلفون دور كاسو وانا كرام بدن حداد امر كيس قاتي كاين ديدو كاين ناس عاي انا قاميش تاعي وانا بلن انت لاب لقا قادو قف ولي بقى نحسي هذا فرتو سحريده هو شقيسته شباب ماشي مجوغ من سو سعود من سو نقها قف كسب سحريده انه شقيسته شرف كن ولا تان ربنا هذه عادتك ديغان كان جوغ وحا وشيغينا دادكي حد كهر وخي كهري dadka u tiftifay ama dadka u rufiyanay ama dadka maarta wararka beenta uu sheegay dadka ee ku dhibaatay jir shabaab maalintan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaa sharciyana la horgeyn doonaa qofkii ka baxay yiraahdo waa soo dhiibay waana wixii shalay aan dambiga aan galan waxaan rabaa in la iga cafiyo qofkii yiraahdana marka dawladda ayda maartay dadkeeda jecel ayda maartay baabki baabka naxariista ayda u fiirihiis laakiin anaga soo qabanay waqti ku bixinay baabka naxariista loo fiiri ma sharciigu mara haduu ila hiira waxaan rabnaa tii Allah subhanahu wa ta'ala nagu waajibiyana inaan ku darno laakiin daqiiqad kasta iyo talaab kasta ee aad qaadaan waxa idan kaga socda ajriya xasanad ma jirto ujeeddo gaar ah iyo dan gaar ah ee aan u socono waxaan u socono waa badbaadinta qarankeena waxaan u socono waa badbaadinta bulshadeena waxaan u socono waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadininteena Soomaaliyeed waxaan u socono waa in hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo abayaasheen saaxiibada ay nabad ku jiiftaan waa inay xurriyad ku joogan taas ayaan u soconaa habeen iyo maalin taas ayaan uga soo fogaanay qoysaskeenii caruurteenii iyo guriyeenii taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u dooranay oonka iyo gaajada iyo haraadka that is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilometer inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro heldan waa raacayna hadaan weynana waa lugaynayna si aan u xaqiijino abniga muwaadininta Soomaaliyeed si aan u haqeejino xasloonida iyo kala dambeynta dalkeena iyo dadkeena magasada ilaaho